waxaan runtii aad u sii bogaadinayaa cinwaanka mu'tamarka oo ah dastuurka iyo haybta ummadnimo ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo runtii su'aal aad iyo aad u adag ah oo aanan sahlanayn in laga jawaabo maalmo ka hor ayaa waxaan tagay Oslo magaalada la yiraahdo dad Soomaali ayaa marti qaaday dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo jaamacada ka baxay oo waliba gabdho u badan marka su'aasha ay weydiiyeen waxay ahayd aaway haybteeni badankoodu waxa ay ku dhasheen meeshaas marka waxa ay dareemayaan inay laba hayb leeyihiin haybtii meesha ay ku dhasheen iyo haybtii meesha ay ka soo jeedeen tii meesha ay ku dhasheen marka wax badan oo haybtaas ilaaliyo ayaa jiro dastuurka dhaqanka wada noolaashaha muwaadinimada xuquuqda iyo waajibaadka loo siman yahay waxyaabo badan oo cadcad ayaa jiro laakiin meeshii ay ka soo jeedeen haybtoodii si loo ilaaliyo ayay garan laayeen marka waalidkooda u sheegay reer hebel inaad tihiin waxay ka dhageystaan social media iyo media reer hebel ah inta qabsaday iyo reer hebel ah inta isku dagaalamay iyo ka dhageystaan waxay dhageystaan dad iskhilaafsan oo isdiidan oo ayba marka qaar shaki galayso waxay isku waafaqsan yihiinba in la helo marka su'aalaha adag ay weydiinayeen bay ka mid tahay marka su'aalihii adinka ayaan idinku soo xawilay waxaan rajaynayaa in waxa ka soo baxa shirweynahan aan u dirno dadkaas ama dadka Soomaaliyeed aan gaarsiino aan dhahno haybtiini waa noocan sida lagu ilaalin karana waa sidaan inaan dhahno haybtu waa marraba inaan sii fasiro culimadii iyo baaxitiintii iyo xeeldheerayaashii ayaa jooga laakiin waxaa lagu helaa haybta ama lagu ilaaliyaa ama lagu sameeyaa laba arrimood mid waa inaad dhaxasho waa dhaxalkaagii waad soo dhaxashay marka waxa dhaxalkaaga ku jiro oo dhan haybtaada ayay ka mid yihiin midda labaadna waa gardaadintaadii waxa lagu gardaadiyo gardaadinta waa isla garanayaan u malaynaa haddaan sii dheerayna gardaadinta waa tarbiyada waxa lagu tarbiyeeyo ayaa haybta lagu ilaaliyaa oo la sameeyaa haybtaas ama haybta ummadnimo ayaa ka horeyso haybta dawladnimo ayaa ka horeyso dastuurka sababtoo dastuurka iyo dawladnimada iyo kullu waxa loogu talagalay haybtaas ummaddu ay wada leedahay inay ilaaliso marka ummaddu hayb wada yeelan wayso dawlad ma wada yeelan karto ama dastuur ma wada yeelan karto sababtoo dadkaas saas isu fahmi waayay waxa ay ka shaqaynayaan in dawladnimadu ay noqoto wax haybta gaarka ay leeyihiin u adeegayso ama dastuurku uu noqdo wax haybta gaarka ay leeyihiin u adeegayso nasiib darro dawladnimadii aynu dhisanay isticmaalka kadib kuma guuleysanin inay haybtaas inoo samayso ugu dambeyn haybtu waxay ku dhismi kartaa wax muwaadinimo la yiraahdo in la sameeyo oo xuquuqda iyo waajibaadka loo simeeyay marka xuquuqda iyo waajibaadka loo sinaan waayay sad bursigii uu batay qofka waxa uu raadsanayaa hayb kale oo ka sahlan haybtii ummadnimo taasuna aaminaya inuu xuquuqdiisa ku heli karo waa sida sababta keentay meel heblaayo qof loo magacaabay marka la yiraahdo in dadka qaarna ay niyad u dhisanto oo meeshanadii ee qalbigooda uu soo galo dadka qaarna ay niyad jabaan oo yiraahdaan meeshii waan laga qaati ay yiraahdaan mararka qaar de waa wax runtii waana wixii keenay burburkii wixii keenay way muwaadinimadii la waayay oo asaaska u noqon lahayd muwaadinimaduna ma aha warqad la qaato oo jeebka kugu jirta iyo baasaboor jidka lagu mara kaliya ma ahane وإن حقوق واجباتك حبلو سمين هاي إن له روي واحد علماء أي شيء لأن الأدو رجستان ربي الهاي وقت بدن عن إذا لجوا لكن نسيب درو ظروفية مشغولة كلا أيها إن هايست مركي قار هذا عنيها وحن فيريها وحن أباهها قف هيبتيس إن أوجات معلومة أن أدو سالن تقف كهيبتيس إن أوجات حاجة كرهادين يساقف كهيبتيس هيبتيس كلمة غير كيسي إسر كيسية مع سيد الدكتور وشيء حن فيري أمرك قار فيسبوك قف كان فيرنا بل دت كانوا لآدي السوشيال ميديا هاي وحقي وهو بدني مركز تقف كان حتى أسوي مسؤول أسقو متعلم أسقو وحقه وحقو دنينا وحقو كهلاي وحقو حيرنا وحقو أدق الله ماي حيبت وآمن سنية حيبت أصلا مركز هي بحث إنك الصوت تكلم وأن حيبت قرن سمي سنو حيبت قرنا وحقن كبيرة لنا إنه سميسنا ودستور كا أيته هاي واجب كا إنه صارن إسديد كمرك يعقبها وحاس كدلنا هنا وعمد الدجال ككنيس هيبتي دي هيبتي هذا أما هيبتي أمدادي هيبتي هوسة مرك فرعية بدنا يصير لنا صاحبتاس وحن آدي آد مرك عن كل الدردار مياه كقبل ياش الشركة إن دراسات كنحر كودا si xoog leh dad ku dhiirada in la sheego haybta umadnimo iyo haybta umadnimo sida loo sameyn karo laga shaqeeyo anagu hadii aanu nahay wasaaradda waxbarashada waxaanu ka shaqeynaynaa haybta waxbarashadu inay noqoto meel gardaadinta haybta umadnimo lagu hagaajiyo inay noqoto inaan ka shaqeynaynaa laakiin waxaa aad culays noogu haya ama markuu manhajku waxa ka shaqeeyo ama waxbarashadu ay ka shaqeyso أنت كلا حوجة إيه نجح حبنا أو جهر جرجي أما هيبت لو هيو ورباهنت وآدي آد إنه جح حبنا أيا رنتي خطر وين إنه جه هيسو وحنرجينا يا مرك إن الدمانتين عن إسقرب سما وحنا هيدتك آدي آد وآمن سن وحلا يراهدو بوزيتيفيسمك أما إيجابية ده ليراهدو أو إنه نسوها جاجينه inaynu soo fiicnaanayno meel adag aynu soo marnay duruuf adag aynu soo marnay meel aan wax iswarsanayo jirin baynu soo marnay meel aan lagu wada hadli karin baynu soo marnay laakiin waxa soo dhan waa ka soo gudubnaa waa ka soo guuleysanay marbaan anigu ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka 10 sano ka hor marka dib u eegista dastuurka iyo hawsha hadda ay hayaan Dr. Burhan iyo asxaabtiisa ay hayaan ayaa laga hadlay iyo ku meel gaarnimada dastuurka marka waxaan ogaaday wax badan oo hawlo loo baahnaa waa socon weys dadkuna eedda waxay saarayaan warqadaha buugan yar ee gaaban kitaabkan yar ee gaaban warqadaha qodobada ku qornay eedda saarayaan marka waxaan ku dhigay mushkiladda warqadahan ma ah مشكلة وان مسكح ذينا وحكم الجار كأنا ومسكح ذينا وأقونتين هذه مسكح ذيني أقونتين وكم الجار لماذا عن كسرنا دستور كم الجار معهنا وحن أوفر ستان حتى عدد كنفط هذا أشخاص تحت طبعا سنة كهروحي لقد دودا يصير اللود دودا إيمان توح لقد دودا بالسير أنتي هرأت وجوين أيا رنتي ayaa runtii jira mar kale waa bogaadinayaa markaska waxaan soo dhaweynayaa khubaradiisa waxaan soo dhaweynayaa martida nooga timid ee walaalaheena ee duruufaha adag ku yimid iyo kuwa soo socdaba waxaan shirweynahan u rajeynayaa guul waxaan ballan qaadaynaa insha Allah taala hadii Ilaahay yiraahdo wax soo saarkiina inuu qayb ka noqdo gardaadinta ummadda Soomaaliyeed loo sameynayo si loo dhiso haybtoodii shirkan waa inoo furan yahay ayagana raali ahaada waajibaad kaleeto ayaa runtii gadaal iga taagan aniga